دلنيرو عمرك ووحير عمرك قيب كمدة هتوري وقتك ويوكا ضيع من وعمرك هذه قال لك على تشبه الدنيا للوكالة مركز كم حيسنا عيدك على ما تشانس انت يربى جوجيسا مركز على وضع ونحية إمام تنكينا لقامة تلقلين تجستي دنا لقامة تلقلين مايو سأنت يروح الويري بلادو اختيار رهو وحسنه انت سجوجيسا قوبا وما حياة كنتم سنة لواتن سنة لحدا سنة تضواتن سنة قف إن كانوا قررنا انت نور انت وحلو لك الحرية انت ايا لو يلي بقى اخرنا لو حسابنا انت بعد مبتلى طاي انت maxaa laga rabaa marka inaanay lacib iyo lahwi iyo orod kaaga lumin marka waqtigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfac ku leeyahay ama aakhira anfac ku yeesho labada waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf dadka waxa u dhaxeeya waqtiga sida ay uga faa'iideystaan ninka dhalinyaranimadiisa invest garaysa marka istithmar maalgashi ninka dhalinyaranimadiisa maalgashada waqtigan ka waramaya waqtigaaga waxaad ku maalgashanaysaa aakhira iyo adduunba wuxuu noqdaa dunida dadka faa'iideysay somaydan maqal hebel ba succeeded buu noqday naajixinka hebel weeyaan macnaheedu waxa weeyaan markuu dhalinyarada ahaa si fiican u dadaal uu soo daalay markuu dhalinyarada ahaa midhihiibu hadda guranaya waqtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaad xoog uga fakertaa waana cayaarida kaga lumin imika waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooyo ku tidhaahda wax akhri inaad wax akhrido intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso inta midhaha keenta waa inta adiga kaa soo go'da oo markaad adigu dareemto waqtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso inaad wax ku barato cilmi ku barato cilmigaad doontana waad baran karaysaa laakiin wuxuu u baahan yahay in waqti iyo juhdiga in la geliyo haddaad maqasho nin baa caalim noqday nin baa khabiir noqday nin baa ka noqday dadka miyuu ka waqti badnaa maya intaan dadku haystaa ugu haysta kontonka iyo lixdanka iyo toddobaatanka u muuji laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto cimriga aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta waayo kana dib ku jirta dhalinyaranimada waxay yiraahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn markaad weynaato reero iyo caruuro iyo shaqo iyo ala yiraahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo waqtigaaga waa lagula yeelanaya markastoo da'daadu sii korodhana waqtigaagu uu soo yaraanaya waayo dadka kugu xidhmaya ka sii badanaya intii hore laakiin ninku markuu dhalinyaro yahay cidna mas-uulka ma aha caruur iyo reerana ma daba socdaan bulshada xidhiidh badan lama laha waa naftiisa isaga keligii waqtigiisa leh laakiin iyaga ceebta haysata waxa weeyaan waxaanay aqoonin how to use it siduu isticmaali lahaa siduu waqtigan uga faa'iidaysan lahaa kaas ma ka lumay dhalinyaro wax kastoo aad rabto inaad noqoto waxaan sileeyahay laba waddoon baa lagu gaadhaa waddada koowaad waa ilaahay cabsidii ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra ciddii ilaahay ka cabsata ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiyaa ilaahay cabsidiisa haddaad laasimto ilaahay arrimihiisa wuu kuu fudaydinaya waxaad arrin leedahay dadku markay fakerayaan waxay yidhaahdaan waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto waayo aakhira inaan badbaado adduunkana inaan xoogsi tago adduunka iyo aakhiraba ilaahay baa iska leh haddaad adduunyo raadinaysana ilaahay baa laga raadiyaa haddaad aakhira raadinaysana ilaahay baa laga raadiyaa laba